dadkii salafu saalixiinta raximahumullah waxaa la yidhi camal kasta oo wanaagsan oo hayaan farahay ka qaadi jireen xataa kan yani waxbuu baraa ama tacliim buu dhigaa ama xadiid buu aqriyaa ama fiqhi buu dadka baraa ama madrasa wax kastaba waa joojin jireen bishaas ramadaan qur'aankay u soo jeedsan jireen markaasay in badan ka aqriyi jireen qur'aanka waxaa lagaa doonayaa bisha ramadaan inaad saaxiib ka dhigato oo suxba la yeelato ood in badan ka aqrido ood wakhtigaaga intiisa badan aad qur'aanka siiso maxaa yeelay ilaahay markuu bisha ramadaan uu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan qur'aankaa luu soo dejiyey marka fadliga iyo wanaagga ramadaan uu yeeshay waa qur'aanka la soo dejiyey saas awgeed inaad ku dadaallo oo aad aqrido dadku waxay isugu jiraan nin qur'aanka yaqaano aqrinaya iyo ninaan akhrinaynin oo aan baranin labadaba ilaahay ma qadin haddaad nin qur'aan akhriye aad tahay horta haddaad xaafid tahay ama dadka aad xafdiyey qur'aanka aad tahay waxaan kugu waaninaya anna nafteyda ku waaninaya inaad qur'aanka wardi ka dhigato oo aadan dayacin oo qur'aanka nabigeenna noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam qur'aanka haddaan la aqriyin wuu fakanayaa buu sida geela dabray haddaan ninkiisa uusan ilaashanin uu fakanayo si ka badan buu qur'aanka u fakanaya qur'aanka inaad wardi ka dhigato aadan ka tegaynin oo aad isaga dhigta faradka salaada oo kale maalintii 3 juz hadday ugu yartahay aad aqrido ka badan haddaad aqrido waa fariidnimo waa fiican tahay laakiin inayna ku soo marin usbuucaadan qur'aanka dhammayn ama 10 beriyoodan qur'aanka dhammayn waa haddii aad xaafid tahay lanna xifdiga ilaahay uu ku siiyey masiyaad ku leedahay masiyadaasina dariibay leedahay dariibada lagaa doonaya waxaa weeye inaad qur'aanka wardi ka dhigatood aqrido ood carabkaadiyo kor ku hayso haddaad xaafid tahay haddaadan xaafid ahayn oo masxafka aad ka akhrisanaysidna haddii laguma qadinin oo masxafka ka akhriso oo wardi yeelo oo hadday ugu yar tahay juz maalintii aqri oo bishii hal mar kitaabka ilaahay wada mar dadka ha noqonin haafiliinta oo kitaabka ilaahay aman furinba qaar baa ramadaan mooyaan qur'aan ba aqriyin waa maxruum weeye waa nin ilaahay xirmaan ku riday weeye oo aan khayr lahayn ma kalaamu llahi tacaala ood haysatid oo bayna yadayka baad jannad dhan ka hijroonaysaa ood faraha ka qaadaysaa maya akhriso oo wardi yeelo oo ugu yaraan bishii mar dhammee waa dadka caamata annaas dadka xufaadda iyaga waa hadday ugu yar tahay waa inay 10kii beri mar dhammeeyaan waa hadday ugu yar tahay haddii kale waa dabaalnimo wey soo ma garan ramadaankana markii la soo gaaro ramadaanka salaada ayaa lagu aqriyaa qur'aanka salaatu taraawiix dheer oo qur'aanka la dhammaynayo tuko haddaad 4 goor qur'aanka ku khatinto salaada way fiicanta 5 baa ka sii wanaagsan 6 goor baa ka wanaagsan dad baa yani habeenkii 10 juz ku tukada markii ramadaan soo galo oo 10 juz aqriya 3 bariba mar dhammeey iyagoo weliba qaa'imiina bayna yaday illaahi tacaala waa dad fiican dad baa intaa ka soo yareeya cala alaqal waa inaad mar dhammayso oo taraawiixda habeen kasta juz haddii lagu tukado 30kaas habeen ama 29ka habeen waa la dhammaynaya taraawiixda waa lagu dhammaynaya laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad ogaato qiyaamka qiimaha uu leeyahay oo laguma farad yeelin ilaahay faradkaagama dhigin hase ahaatee soonkaaga wanaagiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu wada sheegay labada wuxuu yidhi man saama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih ramadaan ninkii sooma isagoo iimaan iyo tirsasho camalkii saalixa uu tirsanayo dembigiisoo dhan ilahay waa dhaafaya wax alla wuxuu dembi hormarsaday waman qaama ramadaana buu yidhi ramadaan ninkii istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi marka sanada inta badan khaflaa lisaga jiraa waa la maqan yahay bishaa ilaahay loo soo noqdo marka hadday dayanin imaam walba imaamku ka sii khafiifsan yahayoo 5 daqiiqo salaada lagu kala tegayo sida dadka qaarkii ay daydaydaan hadday dayanine waxaad daydayataa oo raadsataa imaamka qur'aanka dhammaynaya oo juz akhrinaya ama ka badan akhrinaya kaa daydayo la istaag oo naftaada dhib leanna istaagga iyo qiyaamka aad ku dhibtoonayso weeye kan faa'iidadu ay kugu jirto ee ilaahay raalli kaaga noqonayo asxaabta nebiga nin ka sayidina cali radiyallahu canhu oo ka sheekaynayay baa wuxuu yidhi laqad ra'aytu asxaaba muxamadin sala allahu calayhi wasalam baan arkayo famaa ara alyawma shay-an yushbihuhu maanta wax u eg ma arko waa markuu soo daaho zamankii taabiciinta uu soo gaaray waa
kaanuu waxay ahaayeen yusbixuuna lilaahi shuchan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi اlmiczaa rabbigood waxay u waabariisan jireen iyagoo basaasan oo rafaadsan ma aha iyagoo mutanacimiina iyagoo rafaadsan maxaa yeele habeenkaasoo dhan mashaqay ku jiraan dhibaatay ku jiraan waa taagan yihiin weliba meesha badan ay taageen inta badan maal oo gogol iyo la dhigay ma aha ciiddaasay iyo sujuudsan yihiin habeenkaasoo dhan wejigooda labadooda indho dhexdooda waxaa noqotay buu yidhi sida ma garanaysaa jilbaha arigoo kale ayay qolof halkaa ka fuushay waa sujuuddii badnaa ay sujuudsanaayeen yabiituuna lilahi sujadan waqiyaama yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibahihim yacni haddii muraawaxada waxa weeye waa isugu raaxaynaya bimacnaa haddii say u taagan yihiin luguhu ay daalaan lugihii baa daalay in badan buu taagan yahay saacad 2 saac 3 saac buu taagan yahay markuu doonaya inuu nasto meesha uu ku raaxaysanaya waa wejiga wey sujuudda wey markay sujuudda iyo wejiga u xanuunana lugihii buu ku raaxaysanaya wahaakada yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibahihim faida asbaxuu fadakaruu allah maaduu kama yamiidu الshajaru fii yowmi الriix wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabahum wallahi lakaana alqawma baatuu haafiliin buu yidhi wuxuu yidhi markii ay waqti saxar oo fajarku soo dhowaadana intay fadhiistaan oo ay maaragtay dikriga ilaahay qabtaan oo ay ooyaan ayaa illintii indhahooda ka timid dharkooda qoynaysa buu yidhi saa waaba iyagoo habeenkaasoo dhanba macsi ku jiro oo kale bay u egyihiinba habeenkaasoo dhanna taaca ay u taagnaayeen markaasuu intuu saa u fiiriyey qoladii kale wuxuu yidhi wallahi lakaana alqawma baatuu haafiliin qoladan ii muuqata qole hafla kuwaa bariisatay bay ila egyihiin buu yidhi saasay asxaabta nebiga ay ahaayeen raggaasi aakhira rumaysan yihin annagana aakhiraan rumaysannahay maxaan la tegaynaa marka haddii sanadka inta kale o dhan aan hafle ku jirro bishaa waxaa la doonayaa inaannu uga faa'iidaysanno qiyaamka iyo dikriga iyo qur'aan akhriska aanu uga faa'iidaysanno haddaad 3dii beri mar qur-aanka dhammaynayso waa agaag haddaad 5tii beri mar dhammaynayso waa fiican tahay 7 beri yayna kaaga badnan ramadaanka yacni 7dii beri mar dhamme haddii kale oo maaragtay yani cala alaqal 10kii 3 khatmo iyo tana taraawiixda ku tukanayso marka taas waa arrin caama oon u soo jeedinaya weeye lijamiici ikhwaanina almuslimiina waalmuslimaat ha weynaadeen ha yaraadeen haddaad qur'aanka aad akhrinayso waa hagaag haddaad akhrinayna dhegaysiga iyo akhrisku waa isku ajir weeye dhegaysiga ajirku waa isku mid nebiga calayh isalaatu wassalaam marna wuxuu jeclaa inuu akhriyo marna wuu dhegaysan jiray sala allahu calayh wasalam hadda maanta dhegaysigii ilaahay in badan fursuu ku siiyey wax hadda cudurdaarahood keensan karta male haddaadan qur-aanka akhriyayn meel kasta hadda qur-aanka ku akhrinaysa idaacadihii baa jira telefisyonkii baa jira bahalladan jawaalkaa jira meel kaste qur'aankii baa ilaahay kuu geliyey si aadan u odhan meelaan ka dhegaysta male ee adigu un wakhti qur'aanka sii